magacaygu saddexan waa awood sheekh nuur maxamed sidaa wada ogtihiin barnaamijkan waxaan bilaabay afar sano ka hor intii ku yartay kulada caawis waxaa ku doonaya inaa ii timaado amba intuu ku soo wacay ku leh habeen dambaan ku rabaa dad kale ay soo wacay waxay leenihin waxaan ku rabnaa anaga habeen dambe hadda inaan macalin noqdo diyaar waay hadda diyaar waxaa waaye inaan dad badan dhalinyaraa macalin u noqdo diyaara waay anigana diyaaran waay inaan shacabka aan sii gaarsiiyo ilaa fanaaniin saxa ay ka imaanayso.